wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddida doorashooyinka qaranka. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilici. Sidoo kale waxa uu ammaan kula duldhacay murashaxiinta labada xisbi qaran ee u cidiya waddani, goob joogayaasha caalamiga, saxaafadda, dowladaha dariska la'a Soomaaliland, iyo sidoo kale deeqbixiyayaasha ka taageera Soomaaliland dhanka dimuqraadiyadda, isagoona baaq nabadeed u diray qaar ka mid a shacabka Soomaaliland. Ugu horrayn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo xileedkiisii ku gebagabeeyey in uu suurtageliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtageliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Mar labaadka, waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya shacbiga Soomaaliland meel uu joogaba, sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga doorashooyinka qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan hambalyeynayaa musharaxa jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee ku guuleystay jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo mar labaad ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilici. Waxaan runtii iyagana hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa musharaxa u tartamayay jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si xilkasnimo leh u aqbalay natiijadii iyo geeddi socodkii doorashada. Guud ahaanba, Faysal waa nin ku caana Soomaaliland danaheeda guud inuu isbarbar taago. Waa oday, waa araga. Waxaan ku bogaadinayaa go'aamada geesinimada leh ee uu qaatay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo u tartamayey, musharaxii ahaa u tartamayey jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, aqbalaadii uu natiijadii aqbalay. Cabdiraxmaan waa nin oday ah, waayo arag ah, qarankani wuxuu ka filayay wanaag. Kale oo aan jecelay in halkan ka bogaadiyo saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawliga ah oo runtii muujiyey mas-uuliyad. Maalilaan u caddaynaynaa inaanay jirin mas-uuliyad dayacan muddada kala guurka ah. Muddada madaxweynaha la doortay uu fiyaaradda taagan yahay madaxweynihii hore ee qaranka ayaa talada dalka mas-uul ka ah. Mubaarak Fuad Dhagacadde, TV-ga Sab, Hargeysa.